darawalada ka haysa mooto bajaajka ama dhugdhugleyda isla markaana ka xamaalata xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha laga qaado canshuurta aan waxba loogu qaban wadooyinka burbursan ee xaafadaha magaalada Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa dhammaystiraya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha. Roobabkii guga ee ka xurtay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxa ay ku reebeen dhulka biyo fariisimo wasakh reebay, kuwaasi oo aanu jirin maamul wax ka qabta, isla markaasina la tacaala cudurrada ka dhalan kara biyaha wasakhda ee fadhiya wadooyinka magaalada Jowhar. Marka laga soo tago dhibaatooyinka iyo cudurrada ka dhalan kara biyahaasi ururay ee fadhiya wadooyinka magaalada Jowhar, haddana waxaa jirtay in caqabad weyn ay ku noqotay darawallada mootooyinka bajaajta wada, kuwaasi oo waaya meel ay maraan, isla markaasina mararka qaar ay ku adkaato in ay qutul duruurigooda ka soo ritaan mooto bajaajta. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dowladda Hirshabeelle ay ka qaado lacaga canshuuraha oo saa'ida, canshuurta laga qaada beddelkeedana aanan waxba loogu qaban. Afrika Cable TV ayay u suurta gashay in ay la kulmaan darawallada wada gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajta ama dhugdhugleyda. Waxaana Afrika Cable TV ay u sharaxeen waxa wadooyinka ka jira, canshuurta laga qaado, iyo sida aan waxba loogu qaban. Marka ugu horeysa, wadooyinka horta rafaad badan ku qabnaa. Tan kale hal wado laamigan ku sawiran awl xaafadan kuwala dhaqaneen, waxaa noo sii dheer midaas muxuu ahaa baad laiskaga qaadayo boostegyada mida suuqa xoolaha oo laiskaga qaadayo isbaaradan looga baxayo kiligo kaleeta muxuu ahaa oo bareer xaggiisa daadana laga qaada isbaarooyinka kaleetana waa iska okay. Marka arrintaas dee waxaa laga qaban karin kolleyta muumalayna maamulka dhowr mar u dacwoon waxay ka qabto ahayn malahan. Marka waxaan cusa aan soo jeedsanaynaa hadduu ilaahay noo yidhaahdo inaan nalaga aqbalo wadooshinka inaan nalaga toosiyo si maxaadheed ilmahaanya bil oon ugu soo dhacsano meeshaas maxaadheed oon ugu shaqaysano. Wallaahi canshuurtaas ilaa haddan meel ay u jeedo wax lagu qabanayo anaga kama garano, balse maxaadheed dee waa jirtaa bisha bil waliba inaan nalaga qaado maxaadheed 150 kun shilin Soomaali ah, meelaha qaarkiisan maxaadheed amba barkhaata ahaado lagu weydiiyo ama maxay dhaneyta isbaar ahaado ama mid walaa iska socdo maxay dhaneyta amba tuuta awato amba isu wadanan qorre un wataan waxa uu ku leeyahay maxay dhaneyta barkhaata un baahanay amba 5 kun soo qabo isla mar aantaas waxay tahay anaga aan garanayna hadii ay u tiraydna waxaan inta u socdaan shaqa adigu kuma leeyahay soo qabo in soo qabo intaas aad dar lasku haasto uma wax kale dar lasku wixiso maadaama adiga bir aad wadato birtaad ku shaqaysanayso sidikaas asan qorre soo taa qorre isuu ku shaqaysto haya. Ha walaal magacay waa Mikaeel Colaad Cali ku nool xaafada Horseed. Ahna bajaajle wadooyinka aad iyo aad ayaan dhib ugu qabnaa, wax mataqaana mashaakil ee maa wax kale kuma hayno, wadooyinka aad iyo aad ay u burbursan yihiin. Maamulkan waa ka warqabaa, ilaa hadda wax ka qaban waayo malahan. Wadadii waxaa ugu daran horta midda isbitaalka aadeyso oo ka bilaabanaysa Yaasiin Shop ilaa iyo hotel Suubiye, walaal anaga cashuur meel la geeyay meel kale kama war hayno. Haddaba la daaday lagu waa mashiig, laakiin bil walba canshuur waa la qaadaa. Waxaan hoos dheer maalin zabdiida ah meel walba loo taagan yahay, nima isqor iska wato ku dhaayo 5 kun keen ilaa warna kuma soo celi karno, ninkii war diidana xabada hortaal. Yacni maadaama aan nahay bajaadley, yacni hadduu ilaah yiraaho wadayda ayaa yacni nagu xun, yacni wadooyinka qaarkood yacni dhinaca ilaa kontroolka ilaa isteejada xamar ilaa meeshaan oo Yaasiin Shop agtiisa dhabaas ayaa yacni naga bursan, ma fahanta? Wallaahi canshuur waana laga qaaday bishii, waxaana laga qaaday 150 kun aana laga qaaday 150 kun oona laga qaado. Yacni maamulka yacni inuu gartama samaynayo yacni wadooyinka yacni inuu dayactir inuu ku sameeyo maamulka yacni ma garto, ma aqaan ilaa iyo hadda lacagahaas meeshii ku baxdayoona meeshii la geeyo ma aqaan. Soomaaliya waxaway waa iska dhib badan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka inuu wadooyinka oo nalaga hagaajiyo si aan gunahay baabuurayda ama mooto bajaajleyda ku dhaqan gobolka Shabeelle hadhaa. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh in wadada oo nala toosiyo oo nala si fiican wadada nala sameeyo. Halaas aan ku codsanaynaa oo nala dhiga jaay ama ehen hadal karaan arakaawo ama laami nala sameeyo wariiga oo buundada ilaa halkan
aadan oo dhawaato qabnaa ciid baan loo soo ciid anaga ma keenay maanaay anaga ma taa sawadnaay dadweyn aanahay oo masaakiin oo ku shaqeysto wadada aan la sameeyo sida dartay bishii waxaan naga qaataa lacag cashuur naga qaataa isbaar macna ciidanka lacag oo naga qaataa oo sabdiga naga qaataa sida dartay waxaan ku xisnaa in dhabaxna la sameeyo dhaqaalaheen oo si oo macnaheedu ugu soo maahan markii ugu horeysay oo darawalada ka shaqeysta mootooyinka bajaajta ay cabasho noocaro kale ah ka soo jeediyaan wadooyinka mara magaalada Jowhar kuwaas oo aan ahayn wadooyin laami ah waxana ay sheegeen in canshuuraadka laga qaado aanan lagu dabaqin in wax lagu qabto meelii ay mari lahaayeen gaadiidkooda Cabdi Shakur Shaasha Africa Cable TV Jowhar